xaflad ballaaran oo loo sameeyay qalinjabinta dufcadii ugu horeysay ee kulliyadda tababarka macallimiinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee magaalada Hargeysa waxaan ardaydaasi tiradoodu ay dhantahay 190 arday oo 30 kamid ay habla yihiin waxaan halkan ku soo dhaweynayaa marka ugu horeysa madaxa kulliyaddan axmed cabdidacar oo hawl aad u adag dabtay aasaaska kulliyaddan kule magac weyn ayaan ku soo dhaweynayaa furitaanka inuu gaarayo hadalka yidhaahdo aan halkan ku tahniyadeynayaa arday 190 ah oo innamayo hablaba isugu jira oo dhammaystay 2 sannadood oo tababar macallinimo intoodaasi oo dhowr ka mida ay u harsan yihiin weli imtixaano yaryar waa difcaddii ugu horreysay ee loo tababaro macallinimo macallimiin ka noqda dugsiyadeenna hoose iyo kuwa dhexe waxaan ugu tahniyadeynayaa waxa weeye maaha dhammayskay dhammaysteen oo keliya dugsigan amba tababarkan waxa weeye xaqiiqdii wixii sharaf ee iskuulkan u leeyahay kuwa soo hooyay waa iyaga weeye waxaanu kala kulannay ardaydaasi arday inkastoo waddanku dhibaatooyin fara badan soo maray oo burburban guri iyo dadba uu ku dhacay haddana in muddadii ay joogeen aad moodid waxay isku diyaariyeen inay macallimiin noqdaan macallinnimada waynu ognahay dhibaatooyinka ku dhacday intii sannadadii dambe isbishii intii aynu ku darsannay soomaaliya iyo dagaaladii shaqooyinka aada u burburay ee magac waayey ayay macallinnimadu ka mid noqotay beri dhoweyd ayay bil tijaabaha galeen dugsiyada hoose ee magaalada ayay ka dhigeen waxay ka soo hooyeen guul aad iyo aada loogu diirsaday waxay noqdeen xiise aanaan filaynin ayay magaranaysaa develop gareeyeen intii ay shaqaynayeen anigu waa ku soo noqon doona hadalka mar dambe arrintaasna ay ka warrami doonto macallimad ka ah madax dugsiyada Hargeysa mid ka mid a waxaan iminka ku soo geynayaa si aan dadka ugu baneeyo podiumka halkan ay ka hadlaan waalidka iyo mujtamaca Somaliland waxaan u sheegayaa qofkii ilmihiisa tacliim wanaagsan la jecelo waalid macallinkiisa wanaagsan laba hal meel iskuguma iman karto ilmahayga ama caruurteedaan cilmi iyo tacliin la doonaya iyo macallinkiisa ixtiraami maayo oo sharfi maayo oo mushaahar wanaagsan siin maayo oo qadarin maayo oo halkuu ahaa ma dhigayo labadaas isku iman maayaan halka macallinka la dhigo ayuunbuu ilmahaagu joogaya haddaad macallinka yeestid oo aada hoos u dhegtidna ilmahaaga aada yeestay haddaad ilmaha macallinka aada sharaftid ood kor u qaadidna ilmahaaga aada sharaftay ood kor u qaaday inaynu mid yar iyo mid weyn mid dowlada mid dadweynaha mujtamaceenna oo dhanu in maanta wixii dambeeyey aynu u guntanno sayna macallimiinta sharaftii ay berigii hore lahaan jirtay shaqada wadiifada macallinimada la yidhaahda inaynu ku soo celinay inaynu ku dadaalno macallinimadu waxaa layidhaha waa wadiifatul ambiya nebi walba oo mustafeeni caleyhi salaatu wasalaam uu ugu mudnaa shaqada uu qabanayo waa macallinimo weyn sidaa awgeed inaynu halkaasi gaarsiino oo aynu macallimiinta ixtiraano kuwan iyo kuwii horeba ayaa loo baahan yahay in lagu wada dadaalo ka sheego iskuulkan amba kulliyaddan waxtarkeeda
madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dowladda kasafiix qofka ugu gacan qabasho badnaa hargeysa inta joogta ama somaliland inta joogta waa sool maxaan kuhaha togdheer oo sheekh iyo saaxil berbera qaar hargeysa iyo qaar oo u dara oo aan cid ugu joogin magaaladan hargeysa waxay dabeetana u qaban qaabisay reere ay la joogaan oo ay la noolaadaan baska iyo saabuuntooda yar iyo kharashkooga yar waxay ku iibsanayoona kaashana bil walba shukri baad ka jasiirsiin jirta ururkaasi ay madaxda ka tahay ee kandalaat la yidhaahda waxyaalaha dugsigan ka caawiyeen kale waxaa ka mid a xagga kombyuutarada maxaan ku dhahdaa photocopiyo stationary fara badan oo bugaag iyo qalimaan iyo waraqahan waxa lagu qoray waxyaala badan oo saasa wadajir aan cid kale naga dhexay baa naga dhexeeyaa shukri iyo kandalaat aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaya waxaa kulan doonayaa halkan ka sheego inkastuna maanta halkan nala joogin qof kale oo kaalmo kasoo geystay halkan oo maalintato kombyuutaro cusub iyo printera soo diray waxa weeye cabdiqaadir xaashi cilmi nin kale mansoor hotel ayaa kuweyt ka soo diray qalab fara badan oo cusub waxaa kaloon jecelan idiin sheego ururag fara badan oo hargeysa ka shaqeeya ama somalilaad ka shaqeeya oo nooc walba leh in bishii imkeeda daartay 18-keedii ay ku shireen magaalada nairobi ay dhammaantood boosteen inay kulliyaddan noqoto meesha ugu horeysa ee ay wax ka shanta saddex ilaa shan sanoodoo soo socda haddii aan la idhaahdo ay gacan ka geysanayaan marka bishan january haddii aan la idhaah ayay ururadaasi iyo wasaaradda waxbarashada iyo kulliyadda aniga iyo wasiirka nairobi nagu casuumeen in shan sannadood waxay u baahanayso oo dhan ee qalab leh ee macalimiin mushaharkeed leh ee gawaadi leh ee kombyuutare leh ee stationary leh ee bugaag leh ee nooc walba baahideeda saddex ilaa shan sannadood inta la wada qoro dabeetana ururadaasi oo ay ugu horeeyaan u s a save the children maxaan ku dhahdaa nobib european unionka u n h c r iyo dhowr urur oo kale ay shantaa sannadood kharashkooga ay qaybsadaan waxaa kaloo idii sheegaya in wafdi halka yimid maalmooda weli jooga oo maantaheed inuu halka soo qayb galo islamic development bank uu madaxweynuhu gaar ahaan ugu adkeeyey meelahay waxsarayaan inay ugu horreysiiyaan kulliyadda tababarka macalimiinta